fadhigii kontonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shir guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa lagaga dooday qabyo qoraallada xeerarka liisamada ganacsiga iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka waxaana golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland si qoto dheer u gurfeeyeen rukumada labadan qabyo qoraal ay ka kooban yihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin shacabiga Soomaaliland iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la horkeenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaranka ee maalgashiga waxaana golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay guddi u saareen kasoo talab bixisa xeerka baananka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyay qabyo qoraallada xeerarka liisamada ganacsiga iyo aasaaska hay-adda caymiska qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee liisamada ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddaba golaha yaalay sidaa ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray wasiiradan u saaray inta oo gool gacanta u taagto shan iyo labaatan baa ogolaaday dhammaan yuraansoo la isku raacay kaas waa hirgalay hay-adda caymiska qaranka doodii aanu ka helay maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo inta oo gor gacantaa taagto markii uu dhammaaday fadhigii kontonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada golaha wasiirada fadhigooda lagu ansixiyey waxaa warbaahinta u sharaxay afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud warsame jaamac golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka sidoo kale waxaa golaha la horkeenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda xeerkaas oo ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu islamarkaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqullada siyaasadda qaran ee maalgashiga ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa